neefka lo'da waa $50 neefka ariga waa $20 neefka geelana waa $100 shabada loo soo sameeyay waxaan ka yeleynaa wixii inta la ganaax magaalada dib u aragno xataa ma lees warsanay meeshii lagu qabtay lagu gowracay lagu qaybinaa degmada xamar jajab maanta waxaa lagu qalay lo' gaaraysa 50 oo qayb ka ah 166 lo' oo laga soo aruuriyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir maamulka gobolka banaadir ayaa sheegay dadkii lahaa lo'dan in ay siiyeen digniin muddo 24 saac ayna u qabteen si markaasi ay xoolahooda usoo doontaan lacag ganaax oo $50 ahna ay dhiibaan haddii dib loogu arko gudaha magaaladana halkii lagu arko lagu gowrici doono